waxaan salaamayaa ugu horeyntii shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. 23-kii February 2017-kii ayaa la ii magacaabay xilka ra'iisul wasaarenimada. Qiyaastii 1247 maalmood ayaa ka soo wareegtay. Muddadaas 3 sano iyo barka ah waxaan dalka Soomaaliyeed ugu adeegayay daacadnimo, karti iyo hufnaan anigoo aaminsan inay ahayd waajib dalkayga iyo dadkayga ka saaran. Muddadaas, xukuumadda iyo aniguba waxaan ku guuleysanay howlo waaweyn. Waxaa ka mid ahaa inaan dibu-habeyn ballaaran oo dhaxalgal ah ku samayno ciidamada qaranka oo maanta soo gaaray meel ay u diyaarsan yihiin inay la wareegaan amniga guud ee dalka. Inaan dibu-habeyn ballaaran ku samaynay nidaamka maaliyadda dalkeenna oo dunidu noo soo istaagtay, soo celinay kalsoonidii uu caalamku nagu qabay, kuna qabay hay'adaheena dhaqaale oo inoo saamaxday in laynaga cafiyo deyn lagu lahaa dalkeenna muddo dheer. Dadaalkaasi waxa uu ku dhacay soo jeed iyadoo la geliyey waqti badan. Waxaan la dagaalannay musuqmaasuqa, waxaan gudbinay shuruucdii ugu badnaa ee xukuumadda ay gudbiso, waxaan ku guuleysanay mushaarka shaqaalaha bixinteeda iyo mushaarka ciidanka oo bil walba laga soo bilaabo Janaayo 2017-kii uu qof waliba qaatay. Waxaan ku guuleysanay dowladnaag iyo ammaano. Waxaan ku guuleysanay annagoo dib u soo nooleynay sharaftii ummadda Soomaaliyeed. Si loo ilaaliyo dhammaan guulahaas ay xukuumadda iyo shacabka Soomaaliyeed gaareen, dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo qayb ka ahaa rabana in la sii joogteeyo, waxaa lagama maarmaan ah ilaalinta nidaamka awood isku wareejinta dalka oo si dimuqraadi ah u dhacda. Anigoo gudanaya waajibka arrinkaas iga saaran, ayaan xukuumadda faray inay ka shaqeyso in dalku aado doorasho lagana fogaado muddo kororsi oo dhalin kara khalkhal siyaasadeed, mid amni iyo mid dhaqaale. Waxaan ka shaqeynay isu keenidda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, isugu keenay magaalada Dhuusamareeb si go'aan loo dhan yahay looga gaaro doorashada hadda dalka ku soo foolle. Waxaan isku raacnay in la isku soo laabto 15-ka Agoosto si loo dhammaystiro geeddi-socodka doorashooyinka dalka. Inkasta oo kulamadii Dhuusamareeb horumar fiican laga sameeyey, haddana waxaa muuqata in weli uu socdo fikirkii ku aadanaa muddo kororsiga oo salka ku hayay wixii maanta ka dhacay golaha shacabka. Fikirkaas oo aan mar hore ka digay oo aan aaminsanahay inuu keeni karo khalkhal siyaasadeed, dalkana dib u celin karo, ayaan waxaan mar kale xasuusinayaa ummadda Soomaaliyeed in dalka 4 sano mar ay doorasho ka dhacdo, iyadoo xukunki ay qoro isu dhiib inay tahay dhaqan sax ah oo dalkan lagu bartay, ayna tahay kulligeen inaan ilaalino. Anigoo og in wixii maanta golaha shacabka ka dhacay ay ahaayeen sharci darro aan loo marin habraacii saxda ahaa ee xilka qaadis xukuumadeed, anigoo og inaanay ku jirin ajendaha, anigoo og inaan laga doodin, anigoo og inaan loo codayn, anigoo og inaanay waafaqsanayn dastuurka iyo shuruucda dalka, haddana waxaan go'aansaday inaan anigu ummadda Soomaaliyeed u noqdo tusaale oo aan iska casilo xilka aan ummadda Soomaaliyeed u hayay anigoo dhowraya midnimada dalka, iyo inaan dib loogu laaban burbur iyo dhibaato si aan ugu turo shacabka Soomaaliyeed qaybna aanan uga noqon khalkhal iyo dib u dhac siyaasadeed oo dalka ku dhaca, mid dhaqaale iyo mid amni, mid bulsho. Ayaan sida ummadda Soomaaliyeed ugu baratay, waxaan u noqonayaa tusaale inaanan marna halkan xukun u joogin, laakiin aan u joogay inaan shacabka Soomaaliyeed u adeego. Waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha oo fursad ii siiyey inaan shacabkayga u adeego,
golahaygii wasiirada oo igu garab istaagay inaan dalkan samato bixno shacabka Soomaaliyeed oo hiil iyo hooba ila garab taagnaa iina ogolaaday inaan soo hor istaago oo aan u shaqeeyo mar walbana garabkayga taagnaa iina hiiliyay waxaan u mahadcelinayaa saaxiibada Soomaaliya oo xilliyo adag iyagana na soo garab istaagay ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa barwaaqo dalkan rajo ayaan ka leenahay kulligeen dalka ayaa kulligeen inaga weyn cid waliba waa inay aqbashaa in dalka loo turo maanta waa maalintaydii aniga ayaa u turay dalka shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan leeyahay waxaan idinkugu adeegay awooddii ugu sarreysay oo aan awoodo haddii ay wax iga khaldameen waxaan idin weydiinayaa inaad cafisaan wasalaamu calaykum